bilon usmaano ku nool dalka swidhen balse asalkeedu soomaali yahay ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn ka dhalisay guud ahaan baraha bulshada gaar ahaana dalkaasi kadib hadal uu sheegay nin isaguna dalkaasi kasoo jeedo oo ay xidhiir wadaageen khristen berson oo la sheegay inuu wariye u dhashay dalka swidhen yahay ayaa isbarteen kaas oo bilan qudheedu sheegtay inay labo sana xidhiir la lahayd balse waxa uu sheegay ninkani inuu soo bandhigi doono cadeymo muujinaya waxaa dhabda ay islaamku yahay sida ku xusan qoraal ou ku baahiyay bartiisa internetka gabadhan ayaa iyaduna ah weliyo ulalaysa arrimaha islaam nacabka iyo kooxaha midegta fog ee dalkaasi iyadoo qortay maqalla badan oo ay kaga hadlaysaa arrimahaasi iyadoona mawduucyada ay bilan ka hadasha ayaa salahaan yihiin kuwa ay muran ku xeeran yihiin iyadoo uo waayadii u dambeeyey ay saro wsii kacayeen kooxaha midegta fog ee qaar ka mid ah dalalka yurub oo ay swidhan ku jirto eedeymaha ugu soo jeediyey bilan ninkani lagu magacabo khristan ayaa ka mid ah inay baayiysay xog ilowareed oo loo baahnaa in la qariyo taas oo ku sheegay duubi sir ah waxa ay ugu yaraan bilan cismaan muujisay xogta ilowareedka egesbo ee dhaqdhaqaaqa taageersan swidhen tani oo ah ayaa uu yidhi dembi ay ku mutaysan karto xabsi hadalka ninka kadib bilan ayaa iyaduna barteeda twitter ka soo dhigtay qoraal tixanaac oo ay isku difaacayso kagana jawaabaysa waxa uu sheegay ninkaasi qaarkiin wadaaragtimban umulaynaya inay socoto dhaleecayn aan raad lahayn oo anigaigu saabsan kana socota badnaha bulshada waxaa dhaleecayntaasi iyo eedeyntaasi xun u ololeynayo mid cunsuriyiinta midigta fog ee xagjirta ka tirsan waa isla ninkii abaabulay la gubo qur-aanka kariimka laba sanno ka hor waxaan xiriir la lahaa laba sano taasi oo aan ahayn siro ay ogaayeen inta badan dadka aan isnaqaanay saaxiibadii qoyskeyga iyo weliba dadkii aan shaqo wadaagta ahayn dhammaantoodba way ogaayeen xiriirkaasi ayaay ku bilowday qoraalkeeda ee si kastaba haatee bilan waxa ay sheegtay i nooca xiriir ay la lahayd ninkani inuu ahaa mid saxafadnimo ee usan ahayn mid jacayl waxaana intaasi ay ku dartay inay baaritaan ku sameynaysay kooxaha midigto fog ee ninkani ka tirsan yahay sidaa daraaddeedna uu ka mid ahaa dad ay xidhiir la samaysay isla markaan aya xoogaan naxariis ah u muujisay si ay u dhex gashola jaanqaad shirkadda talesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam xagarli'ii ku isticmaal sosial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyonn haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban